Bismillaahirrahmaaniraahiim wa anto wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada wararka ugu doorkaroon qodobada aan idin haynana waxa kamida madaxweyne farmaajo raisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo safar degdeg ugu ambabaxaya dalka Djibouti yaa ka shaqeeyay madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ee ku shiraan dalka Djibouti oo ku saabsan arintaasi ayaan idin soo gudbinaynaa iyo wadahadalada labada dhinac oo si rasmi ah kaga furmaya dalkaasi yaa ku lug leh khilaafka ragaadiya guddoonka aqalka sare oo ku saabsan arintaasi ayaan idin haynaa Cumar Finish oo bilaabay fulinta amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo saameyn ku yeelanaya shacabka magaalada Muqdisho siyaasiyiinta mucaaradka oo si kulan uga hadlay shirka ka furmaya dalka Djibouti kuna baaqay in mar kale Itoobiya ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya madaxweynaha dalka Turkiga oo warqad canaana u soo diray madaxweyne farmaajo iyo dagaalka Shiinaha iyo Mareykanka oo meel xun gaaray ayaa intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorkaroonaa waa 14ka bisha Juun sanadka 2020 markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan wadahadalo u dhexeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ayaa si rasmi ah kaga bilaaban doona dalka Djibouti kadib sanado badan oo uu hakad ku jiray waxaana markaan wadahadaladu ay noqonayaan kuwa ka duwan kuwii hore marka loo eego wafdiga miisaanka culus ee ka qaybgalaya shirka ila wareejo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweyne farmaajo oo ay weheliyaan gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay shirkaas ka qaybgeli doonaan halka dhanka Soomaaliland wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi oo ay qayb ka yihiin xisbiyada mucaaradka ay iyaguna ka qaybgeli doonaan shirkaasi wadahadalada ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Mareykanka oo kaashanaysa midowga Yurub iyo dowladaha dariska la'a Soomaaliya sida Djibouti iyo Itoobiya wadahadaladan ayaa noqonaya mid horey loogu soo shaqeeyay oo waqti badan la geliyay waxaana ku dhex jira xoojinta isdhexgalka gobolka Geeska Afrika oo ah sidii bulshada ku dhaqan Geeska Afrika ay isku dhexgeli lahaayeen sidoo kalena ay isaga kaashan lahaayeen amniga iyo dhaqaalaha dad badan ayaa su'aalo ka keenay sida ay suuragal ku noqon kartay in la xoojiyo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyadoo xilligan ay suuragal ahayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mashquusho wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya maadaama dalka uu ku jiro xaalad kala guura sidoo kalena la rajaynayo in dalka uu galo doorasho sidoo kale waxaa calaamad su'aal dur saaran sida madaxweyne farmaajo ugu dhiirin karo go'aanada ka dhanka ah masiirka ummadda Soomaaliyeed maadaama waqtigiisa uu dhammaaday dad badan ayaa isweydiinaya xaaladda kala guurka siyaasadeed ee gashay Soomaaliya iyo culeysyada saaran madaxweyne farmaajo sida uu ku xalin karo iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in farmaajo uu isku boojeenayo wadahadalo uu la galo Soomaaliland wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya xildhibaano siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka Soomaaliya wadaxaajoodkan ayaa waxaa garwadeen ka oo muddo ka shaqeynaysa dowladda Mareykanka marka laga soo tago madaxda Soomaaliya Soomaaliland Djibouti iyo Itoobiya waxaana sidoo kale furitaanka shirka ka qaybgeli doona wafuud ka kala socota hay-adaha qaramada midoobe midowga Yurub midowga Afrika iyo sidoo kale xubno ka socda qaar ka mid ah dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyay in markii ugu horeysay laga hadli doono arrimo miro dhala iyo sidoo kale waxtar u noqon doona labada dhinac waxaana wadaxaajoodku u noqon doonaa mid qaata saddex waji sida ay noo xaqiijiyeen ila wareejo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya aragtidayda haddaad na weydiisaan wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland oo waqtigii doorashooyinka lagu jiro aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in Soomaaliland lala hadlo oo shirkii dib heshiisiinta oo laga rabay Soomaaliya iyo Soomaaliland la qabto waayo Soomaaliya ayay ka mid tahay Soomaaliland waana shay aad iyo aad muhiim ugu ah in dadka la isu soo dhaweeyo inkastoo doorashooyinkiina ay dhow yihiin aad iyo aad baan madaxweynaha Soomaaliya ugu mahadcelinaynaa go'aanka uu qaatay inuu la kulmo madaxweyne Muuse Biixi siduu dadka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed isugu soo dhaweeyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhawaan amar ku siiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir aanu duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish inuu si degdeg ah ku furo wadooyinka xiran ee caasimadda
farmaajo ayaa doonaya waqtiga yar ee u haray in uu ku soo ceysto kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyadoo dhagxaanta shubka ee la dhigay magaalada Muqdisho dhammaan laga qaadi doono sida qorshaha uu yahay. Isgooska Bakaara ayaa ka mid ah meelaha ugu horeeya ee sida la sheegay laga bilaabi doono in dhagxaanta shubka ah laga qaado, sidoo kalena loo furo dadka Soomaaliyeed ee galaya suuqa Bakaaraha waddadaasi xiran. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa isgooska Tarbuunka iyo sidoo kale waddada soo aada isgooska kilomitir 4 in dhagxaanta laga qaado, sidoo kalena loo furo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa suuragala in la furo waddooyinka xiran ee caasimadda, kuwaasoo dhagxaan shuba ay horay u dhigta dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo hadda doonaysa in muddada yar ee u hartay inay ku soo celiso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Dadka reer Muqdisho ayaa aad u soo dhaweeyay dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo amarka la siiyay duqa Muqdisho ee ah in la furo waddooyinka xiran iyo sidoo kale in shacabka loo fududeeyo isku socodka, gaadiidka iyo dadweynaha. Senator Mawlid Xuseen Guhaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa si xoogan ugu hor yimid guddigii uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshe Cabdullaahi. Senatorka ayaa sheegay in golaha aqalka sare uu ku soo kordhay waxa ugu yeeray coronavirus siyaasadeed oo aan horay dalka ugu jirin. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan guda iyo dibad, waxaa ka bilowday golaha aqalka sare gaar ahaan arrimaha lagu hor istaagayo geedi socodka doorashooyinka, ansixinta sharciyada doorashada ee qabyada ahaa. Waxaan oran karaa golaha aqalka sare waxaa ka dhex bilowday coronavirus siyaasadeed oo dalka ku soo kordhay, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Senator Mawlid Xuseen. Isagoo la hadlaya warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go'aanka gudoomiyaha aqalka sare ee ku saabsan magacaabista guddiga isku soo dhaweynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inuu aad ugu soo horjeestay, isla markaana dhowr mar uu kala hadlay arrimaha la xiriira go'aanka gaarista guddiyada la magacaabayo, balse waxa uu sheegay inuu ka dhaga fureystay. Guhaad ayaa si rasmi ah u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha shacabka ay xaq u leeyihiin in ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashada, balse aqalka sare uusan door kaga furneyn arrimahaasi. Aqoonyahan Ibraahim Faarax Bursaliid ayaa la weydiiyey iyadoo uu jiro khilaaf xoogan oo ka dhex jira guddoonka aqalka sare sida ay suuragal ku tahay in guddi uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare inay ku guuleystaan wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Bursaliid ayaa ku jawaabay sida tan: gudoonka khilaafka soo kala dhex galay waayadii dambe waxaad moodaa mid ay ku lug leeyihiin madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ha yeeshee waxaan aaminsanahay oo aan ku aqaanaa gudoomiye Cabdi Xaanshe inuu yahay nin mar walba ka gudbi kara go'aamo adag oo la dul dhigo iyo culeysyo kaga yimaada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana ku aqaanaa inuu yahay mid howlkara oo dhammaan shaqooyinka iyo culeysyada la saara ka soo bixi karo, sidoo kalena ka shaqeyn karo arrimaha u xilsaaran aqalka sare, ayuu yiri aqoonyahan Ibraahim Faarax Bursaliid. Bursaliid ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gadaal ka riixayso khilaafka u dhexeeya gudoonka golaha aqalka sare. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku bixinaysaa lacag aad u fara badan sidii loo heli lahaa lacagta shilinka Soomaaliya oo cusub. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa warar aan ka helna waxay sheegayaan in bisha sagaalaad ee sanadkan lasoo daabici doono lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Wasaaradda Maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore waxay si rasmi ah u shaacisay in bilowga sanadka 2020 lasoo daabici doono lacagta uu yeelanayo dalka Soomaaliya oo ah shilinka Soomaaliga. Bixinta lacag $60 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa ku xayiran arintan sida la sheegay, waxaana taagan qorshe kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrimahani kaga guuleysan karto. Waxaana suuragala in bisha sagaalaad dalka Soomaaliya loo daabaco lacag shilin Soomaali ah. Waa baal cusub haddii sidaas loo qorsheeyo dhacaan, waxaana laga yaabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqeyso sidii lacagtaasi loo soo celin lahaa iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen lacagta shilinka Soomaaliga. Lacagta shilinka Soomaaliga waxay noqotay hadda mid la waayay, kun ayaa u yar una weyn, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysa sidii lacagtan loo soo celin lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay kaga farxin laheyd. Guud ahaan Daawud yar halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen Janaalka Gunta Wararka TV.
daawad hadii aad ku cusubtahay janalka waxaa saartaa subscribe qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada sidoo kale daawada waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan ku soo daabacno.